kulanti wanaagsan halkani waa caadada media group qodobada warka waxaa ugu waaweyn faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay dil taliyaha ciidamada nabadsugidda Puntland ee gobolka Mudug lagu geystay magaalada Galkacay golaha wasiirada Puntland oo kulan degdeg ah ay ku yeesheen garowga ku ansixiyay miisaaniyadda 2020 ee maamulka Puntland ciidamada ka tirsan kuwa dawladda oo afgooyo ku toogtay madaxi kastamka maaliyadda ee maamulka degmada afgooy burcad hubaysan oo wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka marwada koobaad ee dalkana waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ay soo aruuriyeen lacag kor u dhaafaysa $130,000 Mareykanka oo loogu talagalay dadka fatahada ay saameeyeen qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka cadaada media group marka la kulanti wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa daawade hadii aad ku cusubtahay channel-kan ugu soo biir subscribe dhowr kuma ka dibna fura gambaleelka aad iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno aynu ku bilowno warka channel magaalada Galkacay ee gobolka Mudug waxaa xalay lagu dilay taliyaha nabad sugidda ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug koox bistoolada ku hubaysan ayaa waqooyiga magaalada Galkacay waxay ku weerartay gaashaan la sare Xaashi Aadan Cilmi oo ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland dilka taliyaha ayaa si gaar ah waxa uga dhacay xaafada suuqa barwaaqo ee waqooyiga magaalada Galkacay ee gobolka Mudug kooxdii hubaysanayd ee dilka u geystay taliyaha ayaa goobta iskaga baxsaday waxaana mas'uuliyadda dilkaasi durba sheegtay ala shabaab taliyaha ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn guriga uu ka deganaa waqooyiga magaalada Galkacay goob joogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in xilliga dilka uu dhacayay marxuumka uu isku dayayay in uu aado masaajid u dhowaa maadaama la isku diyaarinayay salaada maqribka xilligaasina la rabay in salaadaasi la galo maamulka Puntland dhinacooda waxay sheegeen in baaritaano ay sameynayaan isla markaasina wacday ku marin in ay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi walow ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo hayo dilka loo geystay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland haddaba waxaan qadka taleefanka kula xariiray mahad oo ka mid ah wariyasha ka howlgala magaalada Galkacay ee gobolka Mudug gaar ahaan dhinaca waqooyi ee maamulka Puntland sharaxaad ayuu ka bixinayaa dilkan sida uu dhacay xilliga uu dhacay iyo howlgalada halkaasi saaka ka socda aad u mahadsan tahay xalay waxaa waqooyiga magaalada Galkacay lagu dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Xaashi Aadan Cilmi degmada hubaysan ayaa taliyaha toogtay xilligii isku diyaarinayay inuu aado salaada masjid u dhowaa oo uu doonayo inuu ku tukado waxaana la sheegay taliyaha inta aanu ka hor masaajidka aadin in degmada bustoolada wadata ay toogteen dilku wuxuu si gaar ah uga dhacay xaafada Suuq Barwaaqo ee waqooyiga Galkacay waxaana goobta ka baxsaday degmadii dilka geystay taliyuhuna isla goobta ayuu ku geeriyooday dilkaasi waxa uu daba socday bilowgii hore oo ka dhacay waqooyiga magaalada Galkacay waan gartay mahad xilliga uu dhacay dilkan waa xillima uu dhacay xilli la isu diyaarinayay in la galo salaada maqrib wuxuuna taliyuhu doonayay inuu masaajidka aado waan gartay taliyaha wax ciidama ah ma la socdeen marka dilkan uu dhacay mise keligiis buu ahaa taliyaha waxaa la sheegay xilligaasi in aanay ka ay dhaweyn iskaadkiisa balse uu ciidamo walin jiray xilligaasna uusan wax cadiya ka qabin in weerar lagu soo qaado balse si kadisa ay degmadan ku soo weerartay goobtana lagu dilay waan gartay marka ilaa iyo hadda ma jiraan wax dadaallo amaba howlgallo ah oo lagu doonayo in lagu soo qabto ciddii ka dambeysay dilka taliyaha xilliga aan kula hadlayo saaka waqooyi Galkacay waxaa laga dareemayaa howlgallo ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland xaafadaha ayay ciidamadu hoombeynayaan waxaan tan iyo xalay jiray ciidamo lagu soo daadiyey waqooyi Galkacay iyada oo la qabqabtay tiradooda inkastoo weli ciidamada ammaanka baaritaanka ay sameeyeen aysan gacanta kusoo dhigin kooxihii ka dambeeyey dilka haddana waxay sheegeen in tiradooda ay qabteen oo laamaha ammaanku ay kala saarayaan waxaana dilkan sheegatay xarakada al-shabaab ay ka dagaalanto Soomaaliya oo horay dilal ka dhacay koonfurta waqooyiga Galkacay
mas'uuliyadeeda sheegatay. Cadaada Media Group ayaa inaga daawanaysan qaybii hore ee warkan waxaan ku guday jirnaa. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada maamulka Puntland ayaa waxa kulan ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada Puntland. Kulankaasi oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Kulanka golaha wasiirada Puntland ayaa waqtigiisa laga soo hormariyay waxaana la qaban jiray qamiso walba toddobaadkii waxaana goluhu ay kulan kooda ku ansixiyeen miisaaniyadda Puntland ee sanada 2020ka xubnaha golaha wasiirada ayaa miisaaniyadda ay sanadkan ansixiyeen waxay gaareysaa ilaa iyo 346 milyan 416,898 milyan waxayna u muuqataa oo koror aad u badan waxana lagu xusay in sanadkan oo ka muuqda lacagtan lacagaha horumarinta ee Puntland caalamka ay ka hesho warbixinta wasaaradda maaliyadda Puntland ka soo saartay kulanka golaha wasiirada ku ansixiyeen miisaaniyadda cusub ee sanadka soo socda 2020ka ayaa waxa lagu sheegay in miisaaniyadda sanadkan ay ka muuqato ay waa in miisaaniyadda sanadkan ay ka muuqdaan dhismaha wadada ee ceel daahir iyo sidoo kale ceeregaabo dayactirka wadada dheer ee laamiga ah ee dhismaha ceelal biyood iyo sidoo kale horumarinta wasaaradda iyo sidoo kale caafimaadka oo la sheegay in wax badan looga qaban doono arrimahaasi taasi oo dhan 346 milyan 416,898 dollar een miisaaniyadda waxyaabaha ku jira waxa kamida in 313 loogu taram garay horumarinta gobolada kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kamid yihiin dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka sidoo kale waxa miisaaniyadda ku jira oo qoondo loo sameeyay sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo wax weyn ka anfacaya guud ahaan dhalinyarada Puntland miisaaniyadda sidoo kale waxa qoondo ku leh in haweenka oo arrimahooda lagu horumarin doono miisaaniyadda waxa ay qoondo loogu siiyay sanadka dimuqraadiyeynta Puntland iyo hirgelinta inteeda nidaamka xisbiyada badan inagoo ogsoon in dawladdan ay tahay tii ugu horeysay oo muddo 7 bilood ah ee ku magacaawda guddida doorashooyinka Puntland oo isa iyadana toddobaadkan ansixiyeen golaha wakiilada ee dawladda Puntland qoonda ayaa loo sameeyay oo miisaaniyadda ugu jira waxyaabaha kale ee miisaaniyadda ku xusan waxaa ka mid ah in la soo siyaadiyay hay'ad cusub oo ah hay'adda farsamada gacanta ee dawladda Puntland taasi oo iyana qoonda loo sameeyay si loo horumariyo xirfadda dhalinyarada reer Puntland oo ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan dhalinyaradu waxaa qoondo loo siyaadiyay arrimaha bulshada si gaar ah caafimaadka biyaha iyo deegaanka sidoo kale waxaa xusid mudan in miisaaniyadda ay waxbarashada ugu jirto 408 si hore loogu qaado loona tayeeyo waxbarashada ardayda reer Puntland wasiirka maaliyadda ee Puntland mudane Xasan Shire Abgal ayaa markii ansixintu dhacday oo golaha wasiiradu ansixiyeen miisaaniyadda wasaaradu ay soo gudbisay waxa uu ka mahad celiyay ansixinta isagoo sidoo kale rajeeyay in miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dawladda Puntland ay u gudbinayaan golaha wakiilada ee dawladda Puntland oo ka rajeynayo inay ansixiyaan goluhu wuxuu si aqlayeed leh ku ansixiyay miisaaniyaddii wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay buu ku ansixiyey waxaan u mahadcelinayaa dhammaan golaha xukuumadda oo nala qaatay hawshii wixii aan soo qabanay nala raacay waxaan aada ugu mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo dadkii nagala soo shaqeeyay miisaaniyadda waxaan kale oo mar labaad cusan doonaa insha allah haddii rabbidno waxaan u gudbinaynaa golaha baarlamaanka iyaguna markii ay arkaan oo ay fiiriyaan waxaan ka codsanaynaa inay iyana ay ansixiyaan si ay u noqoto miisaaniyad dalku uu ku hawlgalo Janaayo 2020 waxaa la ansixinayaa buugga miisaaniyadda buugga siyaasadda miisaaniyadda iyo buugga xeerka qoondada miisaaniyadda oo ilaalinaya miisaaniyadda saddexda buug weeye saddexdaasaa golaha xukuumaddu ansixiyeen baarlamaankana waxaa la geynayaa xeerka iyo miisaaniyadda siyaasadda golaha xukuumadda kale ayuu ku kooban tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi qaybihii dhexe ee warka cadaada media group ayuu isla soo gaarnay askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ku joogtay madaxii kastamka maaliyadda ee maamulka degmada Afgooye marxuum kale dilay ayaa lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Nuur Faarax oo ku magac dheeraa Nuur Xawaad
ولنا ما عدا عدة وكتر سنة أسكر جتوك تيب هي سبب تودي لي بالس مسؤول هري وكتر سنة نشري ما ملك قبل كشبة لا ده هوس أي واحد وشجب إن أسكر جت دلك جيسي وكتر سنة إلى لذا جارك أي قدومية قبل كشبة لا ده هوس إبراهيم نجح دلك مدح كستم كمالية ما ملك دجمدة أفجوي أي كدعي باركان ترول او كوتا الله بارتماها دقمدا افقو يقارهان احالك اللو يقانو بار اسماعيل انتا اللو اوغي هاي وادلكي لباد او حالي كدعا دقمدا افقو يقبل كاشابي لادو خوسي وحانا اسلا حالي مقالدا سيلوغو ديري ميدا كمبدا ارقدي سو دورتي حلبانا دا بارلمان كفدرالك سوماليا لغا سو دورتي ديگان ندا او كارميو ما ملكا كونفرقل بي سوماليا ولينا مجرتو عيد شاقتي مسؤولية دا دلك اللو geeste marxuum kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed kana mid ah ergooyinkii soo doortay xildhibaanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya asay ka sabab maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay ku baa waa inay ku daba jiraan isla markaana baaritaan ku sameynayaan askariga ka dambeeyay dilka madaxii kasatamka ee waaxda maaliyadda maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose qaybihi dambe ee warka cadaada media group ayuu isla soo gaarnay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay sheegayaan in rag la sheegay in ay ahaayeen burcad ay wiil dhalinyaro ah ku dileen xaafada waaxda jamhuuriyadda ee degmada Kaaran ee gobolka Banaadir gaar ahaan agagaarka masjidka ay dhistay dawladda Turkiga dilka ka hor ayaa waxa dad ku sugnaa meel u dhow halka uu dilka ka dhacay waxa ay sheegeen in raga burcad ka ahaa ay wiilkan ka qaateen telefoonkiisa gacanta oo uu watay ahay yeeshe amuran in soo kala dhax galay kadib ay dileen wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Sharma Arke Maxamed Cabdullahi oo kooxda burcada ahaa markii ay ka qaateen telefoonka uu ku yiri waan idin aqoonsaday sidaasina ay ku dileen asiga sabab dilka ragan burcadka wiilka dhalinyarada ahaa u geysteen kana dhacay xaafada Jamhuuriya wali kama aysan hadlin maamulka degmada Kaaran ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ee da macna darada lagu geysto dhalinyarada Soomaaliyeed marwada koowaad ee dalka marweysayna ba Cabdi Macalin oo dalka Mareykanka kulan kaga qayb gashay ayaa waxa ay sheegtay socdaalka ay ku bixinaysay qayb ka mid ah Mareykanka ay ku aruurinaysay lacagaha gurmadka dadka fatahaadaha ay sameeyay lagu aruuriyay lacaga kor u dhaafaya ilaa iyo 130,000 oo dollarka Mareykanka dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka ayaa uga mahadcelisay sida isku duubnida leh ee hadii jir ay u garab taagan yihiin walaalahooda isla markaana ay diyaar ugu yihiin inay caawiyaan Sheikh Ahmed Noor walaashay Zahra Farah iyo mutaciinta kale ee muddo 2 toddobaad ahayd ka shaqeynayay isku dubaridka amalka wanaagsan ee aan caawa halkaan u joogno usbuucii la soo dhaafay waxaan munaasabadaan oo kala ku qabanay Columbus Ohio waxaana noo suurta gashay in alla filligis aan u aruurino lacag dhan 137,000 oo dollar lacagtaasu waxay si toos ah u gaari doontaa gudiyada wada hawsha gurmadka fadahaadaha iyo gudiga ay iska soo saareen reer Columbus Ohio ariga doorkayga wuxuu ahaa welina yahay ina walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika aan hormuud ugu noqdo ka qayb qaadashada gurmadka waxaan ahay hooyo waxaan dareemay xanuun markii aan arkay dhibaatada inta ay la egtahay waxaana waajib iga saaran yahay garab istaaga walaalaheen maadaama aan ahay marwadii qaranka ee la rabay inay tusaale u noqoto Guud ahaan waxaan taas ku dhawaaqay cadaada media group tan iyo kulanka dambe nabaday